dahatan laga joogo lixda meeyo sanadood dagaalkii qabooba waxa uu marayay xilligiisii ugu kululaa ee ay horseedka ka ahayn Mareykanka iyo midowga Soofiyeeti, isagoo mid kasta oo labadooda ka mid isku dayayay inuu ka kale kaga hormaro dhinacyada farsamada, tiknoolojiyadda, quwadda nukliyaarka iyo sahminta hawada sare, dariiqo kasta oo uu marayo iyo qiimo kasta oo ku kacayaba. Qarxintii labada qunbulo duriya ee Maraykanku ku dhuftay magaalooyinka Hiroshima iyo Nagasaki ee dalka Jabaan waxay xilligaas Soofiyeetku kaga jawaabeen qarxinta qunbuladii ugu horreysay ee hydrogen ah, taasoo 10 jeer ka quwad weynayd kuwii lagu dhuftay Jabaan. Mar labaadna waxay Soofiyeetku ku horumareen dhanka hawada sare kadib markii ay dayax gacmeedkii u horreeyay taariikhda kor fadhiisiyeen dayaxa dushiisa, iyadoo Maraykanku aanay ka caafimaadin ihaanada tan iyo markii ay qaab farsamo bani aadan dayaxa dushiisa ku geeyeen qofkii ugu horreeyay. Isku horumaadkii dhanka tartankooda ee ugu kululaa waxa uu ahaa markii ay Maraykanku isku dayeen inay qunbulad nooca hydrogen-ta ah ku dul qarxiyaan dayaxa dushiisa, iyagoo Ruushka iyo basharka aadamaha ee kale ee dunida ku dhaqaniba indhahooda ku daawanaya. Intaa ka bacdina aqalka cad waxay ka dalbadeen ciidamada cirka inay daraasad ka keenaan sidii howlgalka loo gudageli lahaa, howlgalka oo loogu magacdaray howlgalkii 1919-aad. Xilli haddaba ay Maraykanku ku sii adkaysanayaan dhammaystirka mashruuca ay ku qarxin lahaayeen dayaxa, ayaa hay-adaha sirdoonka ee dalka Maraykanku waxay ogaadeen in Soofiyeetkuna wadaan mashruucu kooda la mid ah oo ay ku duqaynayaan dayaxa, mashruuca oo loo bixiyey EFO. Waxaana shakiga mashruuca Soofiyeetku sii kordhay markii ay dayaxa dushiisa geeyeen dayax gacmeedkii Luna oo aanay cidina saarnay, waqti ka bacdina ay u direen dayax gacmeedkii kale ee Luna 3 oo ay sawir kaga soo ururiyeen dayaxa dushiisa. Xilliga Maraykanku waxay ogaadeen khatarta uu leeyahay mashruucooda ay ku doonayaan inay ku qarxiyaan dayaxa, iyagoo isweydiiyey sababta ay Soofiyeetku labada dayaxa gacmeed ee ay dayaxa geeyeen midna u saari waayeen atomika bam ay ku qarxiyaan dayaxaba. Waxaase la sheegaa inay Soofiyeetku xilligaa ka cabsi qabeen in haddii ay dayaxa duqeeyaan oo ay ku dhuftaan qunbulada atomikada ah, inay dib ugu soo noqon karto dhulka korkiisa. Wixii xilligaa ka dambeeyay labada waddan waxay bilaabeen wadahadal qarsoodiya oo lagu joojinayo qaraxyada atomikada ee dayaxa dushiisa, waxaana ay wadahadalladaas u ekaayeen kuwa heshiis laga gaaray, iyadoo wixii xilligaa ka dambeeyay labadooduba joojiyeen oo kansalay mashaariicdii dhanka militariga ee dayaxa dushiisa, laguna soo koobay tartankoodii hawada sare mid ku taxalluq ah dhanka raydka. Tartanka oo ay ka faa'iidaysteen Maraykanku markii ay dayaxa dushiisa geeyeen qofkii aadamaha ee ugu horreeyey sanadkii 1996. Si kastaba haatee, inkastoo Maraykanku siyaasad ahaan joojiyeen mashruuca ay ku qarxin lahaayeen dayaxa, haddana arrintaasi waxay ilaa maanta tahay mid ay ku haminayaan ciidamada cirka ee dalkaasi, iyadoo muddada ka bacdi ay ugu yaraan 2 jeer oo dambe soo hadal qaadeen abaabulka mashruucaasi, laakiin waxaa ka horyimi 2 jeerba golaha Kongareska ee Maraykanka oo ku diiday dhaqaalaha badan ee ku bixi lahaa.